Wadamada Soomaaliland, Soomaaliya, Jabuuti iyo dowlad deegaanka Ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo magaalada Hargeysa uga socday shir caalami ah oo lagu gorfeynayo tamarta cusboonaanta ee laga dhaliyo awoodda dabiiciga ee dabaysha iyo qorraxda ayaa lagu soo gabagabeeyay hoteelka caalamiga ah ee Ambassador ee magaalada Hargeysa kaasi oo ay ka soo qayb galeen 300 oo qof oo ka kala socday 16 wadan oo Soomaaliland ay ka mid tahay kadib markii muddo 4 maalmood ah lagu falanqeynayay ka faa'iideysiga awoodaasi agaasimaha shuraako master leesi sornaas ayaa gabagabadii shir jaraayid oo halkaas ku qabtay kaga waramay muhiimadda shirkani u leeyahay kaasi oo tilmaamay maalgelinta kala duwan ee shirkadaha leerka ayaa xusay in daraasado badan oo ay ka sameeyeen shirkadaha leerka ay ka soo baxday baahida loo qabo in la maalgeliyo tamarta cusboonaanta ee laga dhaliyo dabaysha iyo qorraxda Hello, my name is Lee Sorensen. I'm the director of Shuraako, a program of the One Earth Future Foundation that's out of Broomfield, Colorado in the United States, in the USA. We have offices here in Hargeisa, one in Garoway, and one in Mogadishu. We're a nonprofit NGO that looks at facilitating investment. We connect businesses with capital, and we also to create jobs. So we are a non-profit implementation project of the One Earth Future Foundation. Adina akalana gudoomiyaha shuraako ee Soomaaliland mudane Cabdikariin Jaamac Goole oo isaguna mas'uulkaasi ku weheliyay shirkaasi jiraayid ayaa sheegay in ujeedada shirkani uu ahaa mid lagu falanqeynayo tamarta cusboonaanta ee laga dhaliyo awoodda dabaysha iyo qorraxda diiradana lagu saaray muddadii uu socday shan qodob marka shirkan waxaaba laga hadlay waxa kamid ahaa shan qaybood baa laga hadlay oo magaranaysa aanu kala saarnay qaybta kowaad waxa xagga governance-ka ama xagga maamulka tamarta si marka loo helo de tamar safety-ga la eego iyo sharciyada markaas hadeena de safety-ga aan si fiican loo eegin dadkii khatar baa gelin karta korontadi waxa kale oo laga hadlay strategy-ga iyo sidii business-yadu ay kubci lahaayeen production-ka uu kordhin lahaayeen taana waa laga hadlay dadku baraa aad uga hadlay waxa kale laga hadlay xagga technology energy technology oo adduun wax aad isu bedelaya saal socotaan ba xagga technology-da tamarta cusboonaanta adduunka aad bay u kobacaysaa wani is bedelaysaa marka taa laftida aad baa loo fagaray sidii marka looga faa'iideysan lahaa maayarka caasimada Hargeysa ayaa isaguna shirkaasi soo gabagabeeyay kalmadii munaasibka ku ahaydna madasha shirkaasi ka jeediyay gabagabadii